markayna ka waran taariikhda tataarka ayna ka waramayno iyo dhaqankii islaamka ay ahaayeen markay guulaystaan iyagu waa iskhilaafayeen xorriyadda soomaalida aan ku waraystay waa cabdisalaan hereriye hay hay waa aqsantan yunow man maxamed salax walifrabuuliya aldifaac maxamed hal ruux weeyey wuxuu sahiba u leeyahay inuu matalo codadka dadka saameynta ku leh soomaalida iyo soo kale toole caalamka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa abyaar lmursaliin nabiyina maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim watasliima kasiira ma bacda waxaan dadka u sheegaya qofka muslimiinta inay dhaqanka nebi maxamed ay ku dhaqmaan calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka inuu ilaahay ka yaabo alla kacabsana weliba xagga dhalinta ay sameeyaan alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin salaatu wasalaamu calaa albiyaari walmursaliin nabiyina maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kasiira ma bacda istifi lcaqiida markayna ka waran taariikhda tataarka aynu ka waramayno iyo dhaqankii islaamka ay ahaayeen markay guulaystaan iyagu waa iskhilaafayeen oo ilaa iminka ay taagantay islaamku inaan meel alla meel ay xubinkooda ay taagnaadaanan haynin xaista maa qofka muminka looga baahanyay inuu diinta qalbiga ku qabsado ilaahay rumeeyo hadduu qofka muminka ilaahay rumeeyana ilaahay wuu la garab gelaya markaa yaalo oo 12 jir ah ayaa haddana markaan shaqaan gaaday 15 jir noqday ayaan soo arkay cod kasto inaan codka bamad matali karo ilaahay hibay siiyey kabacdimarkii dambaan bilaaway sheekha aan aad u jeclaayo sheekh cumar dirir ahaa ayaan isli ku dayo waan ku isku eegay waan ilaahay una ii siiyey hibadii inkastoo ay adag tahay in codadoodiyo kala duwan la matalo haddana waa hibo u gaara isaga wariyeesha ugu caansan deegaanada soomaalida islamarkaasina loogu jecel yahay ayaa ka mid a dadka uu keeni karo codadkooda axmed guddoomiyaha golaha baarlamaanka soomaalilan cabdilaahi maxamed cir oo ku dagaalamaysa waxan iyo qayl ay ka bilaabantay baarlamaanka soomaalilan ayaa markiina hadalladiisa waxaa ka mid ahaa ciro sida tan shacabka reer soomaalilan waxaan u sheegayaa waddanku hadduu laba madaxweyne leeyahay laba guddoomiye baarlamaan uu yeelanaya shirkuna saas ku xidhay waxaana ka mid maanta soomaalilan ay kasii joogaan dhalinyartii koobabka qaaday kana ay joogaan beerta xorriyadda soomaalilan ku waraystay waa cabdisalaan hereriye hay hay caydid xasanu caydidoo marka laga yimaado inaad codadkaa isku matasho bal codadkaas sidee baad kugu fudaatay inaad matali karayso wallaahi horta waxba ilaahay waxba dadka u fududay markaayuna si aan shaki ku jiran u keenay codadka qaar ka mid a hobolladii ugu caansanaa deegaanada soomaalida waqtiyadii hore ubaxoodilaay dawadii naftaydahay dadka taanka doorta lalilalilalilal wax iga dardaaranna ducadu ma noqotee toogiya dareemadu quruxduna dallaamada dadku aabahay deeqay hooyadaano kuwa tiraatiraage dafku soo yidhaade yaa lagu dabaaldegin oo lagu durmaanto midoqonyaalaga geesta kale caydid xasan nuur waxay u sheegay inuu matali karo codadka ay ka mid yihiin ciyaalka oo markay dhashaan ay adag tahayen in la matalo mucalliqiinta daadihiya kubadda cagta caalamka kuwa loogu xayseyn badan yahay ayaa iyagana ka mid a dadka uu keenay codadkooda mucalliqiin kale iyagoo isku dayi kartaa aad iyo aad raul khaliif kulli riyaal madrid waa aqsantan yunow man maxamed salax walifrabuuliya aldifaac maxamed salax wa khasaaratayn man nakiyana wasadadkaasi matalaysay wax kugu la yaab badnaayo ood la kulantaa ma jiraan ha dad badanoo yidhi waa ninkani waa una cawriya ayo iminka ninkaa daday haddaan cidiina sheegayne ninka loo leen qaatay markuu gudilka loo laabto allayle xagaa tegay xubub lama yeeshaadaye dadkuna rabaal iyo markuu awgu cidayshado dheliga la qaado lagu goolayaaydiid xasan nuur dabcan waxaanu odhan karna waa hibo gaara oo eebba ugu deeqay xamse muuse cabdi xamse dalxa telefishinka madaxa banaan star gudaha magaalada hargeysa
حولادها لعجوه حرفضها علم جوكري وهن عنكو حرن ودك دقيح الجودشدة حسلا شدة أمانة حقيقي ذهب شيل باكو عنه كدر شدة ذهب شيل كوه العقد هذا إيد ذهب هذا جو نسوله نقل كاتكون نوريد الباب كيسة شجرة آير فرينت العقد هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرني حرفضها وحصوصار حنانكي بلشدة حيركنا إسلام يومان تكو حسليه نقل العقد هذا ذهب شيل بانك إنترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكاون سيفين اكاون ايو ايفيسمن اكاون كحرا اكاون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصر ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاقة سمتن وحال اذيق ايه دهب لعقو قدري كرتا account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba قيمة هذا الشباب. كل نوع شركات حلقة ودي دهبشيل جروب وحياة الله عقد جنا يسوي وحياة الله عقد رئيس سبا. بلنتين ودهبشيل. دهبشيل جروب.